مشروع على فلنتي سايسكاكا عشان يان دولود قبلت كاقل مدوك إيا دولود دفدنا لكا صوماليا اسلامار كان أي مال قلن يان ميدوكا يوروبا أيا حميد لغو هير قلن إيا ديغانا دا قيدارو بجيلا إيا إلهو لوكا كلا ترسان قبلة دا مدوك إيا قلقلو دا دافور كان مشروع على قبجو كاهايا المسؤولين كا ترسان وزارة دا أرمها قلها قل مدوك تمرت إيا خيرات كبيها إيا تنولها قود مامل كا قبل كمدوك إيا مسؤولين تادغان كا قيدرو يا دغمدا بخدو ايا وها هو رينكا لاي غودوميها دغمدا بخدو محمد عبد الله علينا رنتي waxay noo tahay arintani arin lagu farxo intii wuxuu qaban doonaa systemka solarka laga hirgelinayo wuxuu hormari doonaa ganacsiga wuxuu hormari doonaa abniga wuxuu ka shaqeyn doonaa wax kasta oo bini aadanka baahidiisa ay ku jirto waxaanu soo ogaanay inuu nolosha muhiim u yahay maanta solarku maxay yeleey dadkani magribku markuu galo ayaa la kala xarooda waxaan keenayo sabab ay waa mugdiga haday mugdiga ka baxaan waxay helayaan fursad ay ku ganacsadaan waxay helayaan fursad ay wax ku bartaan waxay helayaan fursad ay amniga qayb uga qaataan waxaan ognahay deegaamada laga hirgeliyay system solarka waxay qayb weyn ka qaateen solarku amniga maxay yeelay tuugu xunka tuugna caska iyo qawaarijta ku dhumaalaysta mugdiga uga faa'iideysata dadka intuba wuxuu u yahay daab gudoomiye ku xigeenka gobolka mudugay arrimaha horumarinta mashruucyada iyo samafalka digital badal sheekh maxamed ayaa isaguna bogaadiyay runtii aadan wa faraxsanahay inay qaydaro iftiinto inay ganacsigooda kor u kaco iyo inay nidaamka dawladnimada iyo iftiinka dawladnimada inay tahay deegaanada ka faa'iideysta inay tahay aadan wa faraxsanahay waxaan jeeynaa sidoo kale ceel kala dhicisa biyo macaan ka faa'iideystaan inta kadib waxaan raaynaa mahad celiyo dowladda galmudug oo waqti adag gelisay oo ugu horeysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradda howlaha guud oo runtii waqti badan juhdi geliyay sidoo kale waxaan raaynaa mahad celiyo EU-da oo fursadan uga faa'iideysay bulshada aad iyo aad oo mahad celinayaa inta ka gadaal waxaan rabaa inaan sidoo kale tuxuso madaxweynaha dowladda galmudug oo fursadan iyo siyaasadda degan xasilan ee kaliftay in dadku horumar ku fiican sababtan dahfurka mashruuca loo sidoo kale ay ka hadleen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ayaa waxa gulaanadkii soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha galmudug Cumar Cabdi Maxamed Guuro isagu sheegay in si rasmi ah loo dafuray mashruuca iftiiminta leerarka ku shaqeeya ilayska cadceedda looga hirgelinayo deegaanada Bajeela Qaydara iyo Ceelhuur waxa uuna sheegay in mashaariicdani laga fuliyo deegaanada laga xoreeyay khawaarijta iyo kuwa agdhow ee ahmiyad gaar ah u leeyihiin galmudug salaanka bacdi programkan maanta aan halkan u nimid waxa uu ka kooban yahay solar system oo la gelinahay runtii dahfurkii goobaad deegaanada Qaydara Bajeela iyo Ceelhuur oo runtii aan u garanay inaan meeshaan open ceremony-gii runtii aan ka sameyno laakiin dhamaan saddexdaas meelood laga hirgelin doonaa dulahay idmo iyo ceelbiyood loogu talagalay runtii in dadkan reer Qaydaro ay ka faa'iideystaan oo ceelbiyood loo sameyn doono dulahay idmo intaas ku kooban yahay barnaamijkan runtii waxa ka shaqeeyay dowladda galmudug sidoo kale midowga Yurub oo dhaqaalaha runtii naga bixinaya sawna aad u maasan yahay Cabdirisaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya gaalkacyo.